بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halkani waxa qabtay school of english ee waxaan halkan idin ku gaynaa maanta casharo useful vocabulary ah ama daily use vocabulary. waa erayo si maalinlaha loo isticmaalo, waa ilaa 80 eray oo erayada sida joogtaha loo isticmaalo ah ayaan halkan idin ku soo gudbi doonaa insha allah. fadlan haddii ay tahay daawada marka ay kugu horeysay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe sartid, gambaleerkana aad furatid si cashar kasta aan soo dhigno isla waqtigaas uu ku soo gaaro insha allah. fadlan siina share grey casharkan si asxaab badan uu gaaro insha allah. daily use vocabulary ama daily use vocabulary waxaa laga wadaa waa erayo si maalinla ah loo isticmaalo ama everyday macnaha lifeka loo isticmaalo ama daily lifeka loo isticmaalo ayaa halkan kusoo gudbinaynaa. waxaa kuu qoran marka eragii oo ingiriisa iyo fasirkiisii ama waxa loola jeedo. farta madowda tiqda ah waa erega ingiriiska ahay, waxa ku hor qoranna waa fasirkii ama macnihii loola jeeday. dhawaaqina annaga ayaa ku dhawaaqayna marka insha allah. inaad ka faa'iidi doontaan ayaan rajaynaynaa, aad dhamaysan doontaan insha allah. casharadana waxaan halkan usoo gelinaa si maalinla ah, taasna ujeedadu waxay tahay dhammaan dadka baahiyaha luqadda ingiriishka meel kasta ay dunida ka joogaan inay ka faa'iidaystaan si free ah weliba, ayagoo kaliya ka daawanayo casharada ama ku xirnaanaya aan dhahna barta aan youtube-ka ku leenahay oo ah Qatri School of English. waxaa ugu horreeya marka erayada president ayaa ugu horreeya. president waxaa laga wadaa madaxweyne. president waxaa laga wadaa madaxweyne ayaa laga wadaa president. waxaa ku xiga progress waa horumar. markaa leedahay progress aan sameynayo macnaha horumar aan sameynayo, tusaale ahaan I am learning ama I am progressing in english. ingiriishkan waxaan ka sameynayaa progress, horumar macnaha sidaas waaye. okay, waxaa ku xiga respect. respect waa xushmeyn. respect maxaa laga wadaa? waa xushmeyn. respect sidaas ayaa loola jeedaa. okay, waxaa ku xiga rich, tanaad ama qani, qofka lacagta leh ayaa ama hantida leh ayaa waxaa loo yaqaanaa rich. waa markaa leedahay tusaale ahaan I am rich man, waxaan ahay qof oo qaniya ama qof lacag leh, tanaada. okay, waxaa ku xiga skill waxaa laga wadaa waa xirfad. skill waxaa laga wadaa handhane waa xirfad. skill allaha skill. okay, waxaa ku xiga somehow waa si uun, macnaha si uun inaan waxaa sameeyo, tusaale ahaan saas camal oo loo jeeda. okay, waxaa ku xiga strength waxaa laga wadaa xoogan. strength maxaa laga wadaa? waa xoogan. strength waa xoogan. okay, waxaa ku xiga strength foyd waa codayn. foyd maxaa waaya? waa codayn. foyd aa lagu dhawaaqaya waa codayn. foyd allaha. okay, waxaa ku xiga abaf waa ka sarreyn ama ka sarreeya macnaha. abaf maxaa waaye? waa ka sarreyn ama ka sarreeya ayaa waxaa loo yaqaanaa abaf. waxaa ku xiga ahead waa horay, infront ee la macnata. ahead marka waa horay aa loola jeedaa ahead. amount waa tiro ama xaddi ayaa waxaa loo yaqaanaa amount. okay, waxaa ku xiga belief waa aaminsanaan ama rumayn, inaad rumaysid. marka tusaalahan waxaa leedahay I believe, waxaan aaminsanahay ama waxaan rumaysanahay that in waxaasay jiraan oo kale, tusaalahan. okay, waxaa ku xiga center waa xarun. center maxaa waaye? waa xarun. common good macnaha waxaan waa wax guud oo dadka dhan wada quseeya markii lagu dhahayo common. waa common waa guud. okay, wax qof u gaar ah ma ahan ama wax qof u khaas ah. waxaa ku xiga cost waa qiimo. cost maxaa waaye? waa qiimo, shayga qiimaha uu ka caayo ayaa waxaa loo yaqaanaa cost. tusaale ahaan this shirt cost is $10. shaatigani wuxuu ku kacayaa qiimahan $10 oo kale, sidaas waaye. demonstrate qeexid tusaale ahaan waxaa leenahay you must demonstrate your feelings clearly. you must demonstrate waa inaa u qeexdaa your feelings dareenkaaga clearly maxaa waaye? si cad oo waadixa waa inaa u qeexdaa. marka demonstrate waa qeexid. okay, waxaa ku xiga different waa kala duwan. different maxaa waaye? waa kala duwan, shaygan uu ka duwan yahay markaa leedahay waa different, sidaasaa leedahay. evidence aa ku xiga. evidence waa dhacdo. evidence maxaa laga wadaa? waa dhacdo, tusaale ahaan meelaa dhacdo ama arrinaa ka dhacday, sidaas oo kale, tusaale ahaan evidence. okay, honest daacad. honest maxaa waaye? honest waa daacada.
تصالة هان he is honest man وحاوي وانين داعة honest مكا واداعة اوكي وحاكو حيقا idiom idiom وعراه idiom حالاقو داهان داني وعراه وراه يو مه مه معنى idiom اسمه كاما غشوا مه مه يو اوكي independent independent وحر نمو independent محاوي وحر نمو independent independent وحر نمو اوكي وحاكو حيقا inside inside وقدها inside waxaa lagu wadaa waa gudaha inside alla inside okay waxaa ku xiga inside master waa si fiican u barasho you must master in english hadii lagu doono haa waa english ka inaad si fiican u barato marka erayga master waa si fiican u barasho si wanaagsan inaad u barato okay waxaa ku xiga memory waa xasuus memory waxaa waa xasuus memory sidaas halka waa xasuus waxaa ku xiga baybar معنى سوري وبربا معناها بربا محاوية وصحة بربا محاوية وصحة بربا اوكي وعاكو حيغو اسكان واسكان كعادية تسالحان ورغضا مركي لضابع ولا اسكان قرية واسكان قرينتي مركي اسكان وعاكو حيغو سكشن وحالقو ضع وقيب سكشن محاوية وقيب وسكشن قيب اوكي سيرفيس محاوي وغدا شيء ماشي او سريسا يا حلو يقنا ماشي او كريسا حلو يقنا سيرفيس معنا سيرفيس مركو اوغو وغدا انسترومنت وقلب انسترومنت ما حلقو ده هلاني وقلب انسترومنت اوكي وحا كو خيغ ليست وليست ليست محاوي وليست كعادي ددك اللي غلش معنا ليستيو waa warqadaha dadka lagu qoro ama buug ha noqdo waa list iskaas waa qoraal in la sameeyo macna okay waxaa ku xiga magic aa ku xigto magic maxaa waa sixirka waxyaabaha sixirka kala xariira macna ayaa waxa loo yaqaan magic okay waxaa ku xiga message maxaa waa fariin message marka maqasho waa fariin qoraal macna notice waa ogaansho notice maxaa waa waa ogaansho notice maxaa waa ogaansho notice okay waxaa ku xiga own waa lahaansho own maxaa waa lahaansho own waa lahaansho okay predict waa saadaalin predict maxaa waa saadaalin predict okay professor maxaa waa macalin professor waa macalin okay waxaa ku xiga rash waa degdegid ama ina cararid macnaha I am rushing waxaan u degdegayaa waxaan u qararayaa tusaale ahaan sidaas lagu wadaa rush okay waxaa ku xiga schedule waa jadwal schedule maxaa waa jadwal schedule waa jadwal sidaas ayaa loo jeedaa okay waxaa ku xiga share waa wadaagid share maxaa waa wadaagid share maxaa waa share waa wadaagid okay waxaa ku xigo hair stage aa ku xigta macna stage waa hair stage maxaa waa hair tusaale hairka qofka uu ka joogo waxbarashada kale stage waa hair sidaas oo kale storm waa duufaan storm waxaa laga wadaa waa duufaan storm okay waxaa ku xigo within waa ku guda jirid within maxaa waa waa ku dhex jirid ama ku guda jirid okay waxaa ku xigo advertise maxaa waa xayisiin advertise waa xayisiin waxaa ku xiga assign waa u qoondeyn macnaha inaad wax u qoondeysid tusaale ahaan sidaas lagu wadaa assign audience waa dhageyste audience maxaa waa dadka dhageysanaya tusaale ahaan adiga hadlayso dhageystayaashaada oo kale tusaale ahaan audience saalaha okay waxaa ku xigo breakfast waa quraac breakfast maxaa waa quraac breakfast okay waxaa ku xigo competition waa tartan competition maxaa waa tartan competition okay competition waxaa ku xigo cool waa fiican cool wanaagsan ama fiican okay waxaa ku xiga gain
gain ala dhaha gain waa helid gain maxaa waaye waa helid gain important important waa muhiim ah important maxaa waaye muhiim ah important okay waxaa ku xiga knowledge knowledge waa aqoon knowledge maxaa waaye aqoon waxaa ku xiga major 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 ugu weyn ugu weyn markaa leedahay waa major ayaa leedahay mean ula jeedo mean waa ula jeedo mean maxaa laga wadaa waa ujeedo brevet brevet waa doorbidis brevet maxaa waaye waa doorbidis okay waxaa ku xiga actually xaqiiq actually waa xaqiiqdii ama waxa xaqiiqda ayaa actually la lahaa actually bite bite waa qaniinid bite maxaa laga wadaa waa qaniinid bite okay waxaa ku xiga cost coast waa xeeb coast maxaa waaye waa xeeb badda xeebteeda ayaa loo yaqaanaa deal waa heshiis ama la mucaamilad ayaa loo yaqaanaa okay waxaa ku xiga dhisaad dhisaad waxaa loo yaqaanaa bahgooyo ama lama degaanka dhulka ah sida saxaraha liibiyo kale ee waxaa loo yaqaanaa dhisaad allah waa bahgooyo dhisaad earthquake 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 waa dhul gariir earthquake maxaa waaye waa dhul gariirka ay loo yaqaanaa earthquake okay earthquake waa dhul gariir effective effective waxtar leh effective maxaa waaye waa waxtar leh shayga waxtarka leh ama muhiimka ayaa waxaa loo yaqaanaa effective okay examine examine waa baarid examine maxaa waaye waa baarid waxaa ku xiga false false waa aan sax ahayn false true and false allah okay gifty waa hadiyad gifty maxaa waaye waa hadiyad gifty gifty waa hadiyad hanger hanger waa gaajo hanger maxaa waaye waa gaajo imagine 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 waa qiyaasid imagine maxaa laga wadaa waa qiyaasid imagine okay basel sorry jani aa ku xigto jani jani waa safar jani jani maxaa waaye waa safar okay waxaa ku xiga basel basel waa hal xiraale basel maxaa waaye hal xiraale quite quite yara iam quite well markaa dhahda yara waan fiicanaha waa quite yara waan fiicanaha iam quite well quite okay rather yara iam rather sick maxaa waaye markaa dhahda yara waan jiranaa marka rather okay waxaa ku xiga specific specific waxaa loo yaqaanaa cayiman waxyaabaha cayimana waxaa laha specific specific okay tow towa towa waa dalxiis towa maxaa waaye waa dalxiis towa trip waa safar trip maxaa waaye waa safar trip value qiimo leh value maxaa waaye waa qiimo leh value okay waxaa ku xiga ban ban waa koox ban maxaa waaye waa koox bayali maya not ay ka dhiganta bayali maxay ka dhigan tahay not i am bayali markaa leedahay i am not ay la macno tahay bayali boring marax ah macnaha waxa aan marax ama caajis caajiska qofka ku rida ayaa waxaa loo yaqaanaa boring cancelna waa joojin cancel markii lagu dhaho maxaa waaye minus joojiya la macnaa tahay cancel marka cashirkii erayada ahay ee halkaas inuu u egyihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh